madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay deegaanka degmada Dilay iyo walibana sidoo kale deegaanada hoos imaada ay ka mid yihiin deegaanka Tulli, Shirwaac, Qabri, Daawo iyo walibana sidoo kale degmada Dilaa. Waxaa madaxweynaha u soo baxay dadweyne aad u tiro badan isla markaana u lulayay calanka astaanta oo ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ku soo dhaweynayay odhaahyo kala duwan. Soo dhaweyntan madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin iyo walibana sidoo kale mas-uuliyiin agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo walibana sidoo kale agaasimaha hay'adda Sonac. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin kale oo aad u tiro badan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa intaa kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama isla markaana soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay. Madaxweynaha ayaa markii loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray biriishka isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo walibana sidoo kale magaalada inteeda kale oo ay hirgelisay xukuumadda Soomaaliland uu garwadeenka u yahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda xadhigga jarka. Profeser Saleemaan Axmed Guuleed oo ah profeserka jaamacadda Camuud waxaana uu yidhi aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisaba hawsha baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay asay waqtigiisii ku dhacday iyadoo weliba aanan anaguna codsanin jaamacadina aanay codsan oo aanan maalintaa dareenkeeda waan lahayn laakiin haddana waxaan islahayn waqtigeedu ha yimaado iyo magaaladuna aanay codsan Camuudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu u gartay runtii taasa horta fikraddu waa initiative isagu u qaatay maahayn codsi annaga naga yimi waana waqtigeediiba timida runtii aad iyo aad buu wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo hay-adduba u mahadsan yihiin inaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi oo bridgekan run ahaantii sidaa professorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay way ka guuxaysay dadka oo shacabigu aad buu u dareemayey laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyay isaga ayaa ugu horreeyay oo gartay aad buu uga mahadsan yahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta waxa weeyaan nabadgelyada ilaahayna see kow madaxweyne waan kaaga mahadnaqaynaa bridgekan uu kaa tiro galay kuwa kalena waan kaa sugaynaa oo kale igu waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta jidadka Soomaaliland iyo walibana sidoo kale maareeyaha wadooyinka waxayna tilmaameen in wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadood oo waaweyn dhararka bridgeku waxa weeye waa 60 mitir waxa kaloo raacsan 1 kilomitir oo wadada noocan pavementka amba asfaltka balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan inta carriageway-ga la maraya waa 8 mitir bridge aan waqtiga badan ku hawlanayn iyo wadadiisii u baxaysay dhinaca magaalada iyo dhinaca Camuudba in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu yiri waxa ilaahay mahadiy maanta daada joogta hadaanay baa halkii qaadanay oo walaabi sarki waa ilaahay mahadiy magaalada soo gaadhay bridge-ka la sameeyay dadkii oo batay meesha roomka dee magaalada bartkeed noqoteen ilaahay soo gaarsii waa ilaahay baa ku mahadle muddaduna waxay konton sano ka hor dhalinyaro waqtigeedu la fogaanin konton baa kasoo wareegtay maanta 1970 ka baxnay Camuud 66 kilo waa 54 sannadood raggiina maanta waxbaranaya hablo waxbaranaya jaamacadda ku jirow intaa in lagba laga rabo dalkeena u shaqaysaan iyo in ka badan waayo weli Saleemaan ay shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdillaahi iyo Suldaan Saleemaan iyo berigaana saas buu noolaha isagoo saa u garcas anagoo ardaya ay bar wajow shaqadiina qabsada dalkaadi ka soo socday cibir hadii ilaa haaji biisa gaari weyn buu wato shircas oo Toyota ah ayuu wada jir bariga marka ilaahay ina soo gaarsiiyo mahadle horumar kusaas u jira halkan dadku marka wax qabtaan magacaan la yaa waa Camuud Bridge anigu raa Camuud baan ahay Camuud baan ku faanaa waa Camuud Bridge cid kasta ka hadlo qaran kaala dhisay lacagti cashuurtiina laga dhisay marka leebid xoraar saaro lacag meel kamaan keen haddaa cashuurta si wacan u bixisaan kuwan iyo kuwa la mid ah wadooyinka waa la bixin suldaan cashuurta ma hadda ka haraba anay la xisaabta intaa kadib markii uu xadhigga ka jiray bridge-ka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si rasmi ah u soo kormeeray qaybo kale oo lagu soo kordhiyay jaamacadda Camuud iyo wadooyin cusub oo laga hirgeliyay waa Shucayb Maxamed kan Shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho magaalada Boorama